وضياش دقن كبالها بيمال أفاف سياسيين وحقرت دلان يرو إيو مرت الشرف كوكوين تولوين كبارك سنقوني وركوي بولقدود إيو قامقام إيا مننك سلدانك بيمال أفاف حسين عبد فرحان كلن دعو إيو قران أقرس أنس كجير كقبسدين كلن كاس أولون كدعيي مدن مدى باشا إيا أهاي متسي وناكسن أو هير سراء لنس دياري أون لنكسو ودق يبقالي damaan tuulooyinka Sultan Hussein Abdi Farhan cusub booqashada ka seedi iyo dadkii midnimada uu soo qasbaaqay iyo saajiiban waxaana ka saqeyb galay dad ka dareeran tuulooyinka Baarka Sanguuni Wurkuy Buulgaduud iyo Qamqam u jeedka kulanka iyo may muhiimadis ahaytay in quraan lan aqriyo oo lan duceeyo beesha Biimaal Afaf sidii markaas hor unka si dareer fadhi iyo midnimada ee wada olon si deer si fadi tuulooyinka kale oo wili suldaanka lugtus indirna qaar ka mid ah martida iyo dadkii magaalada Kismaayo ruugeen oo ku warameen goobta iyo may sheegana walaalaha iyo odayaasha oo idin soo salaamay maanka imaaday magaalada Urgoy oo reer Misanga aan ku tirsanahay Cumar Misanga leedahay marka sabaan ayaa maanta magaalada Kismaayo leegu soo dhaweeyay guriga suldaanka anagana walaalaha iyo ulamadayna iyo odayaashaan inaan barano ayaa hadda maanta intaan u imaaday soo dhaweynta subaxan oo maanta taliigu soo dhaweeyay oo odayaashaan aan ku soo arkay qaar iyo nabad ayay ku mahadsan yihiin idin soo salaamay odayaashaina oo nasoo booqdeen meesha qaamqaam anagoo ka tirsan oo Biimaal Afaaf ah marka waxaan mahad u celinayaa maadaama meesha inoo imaadeen annagana waxaa isdhahayna balcelihii iyo qaraabadii iyo tolkii oo beesha Biimaal Dareer inaan soo fiirno aan soo gaarno aan soo baaqno aan ku soo talgalnay alxamdulillah subcaantaas waa nagu mahadnay waan ku mahadnay khair allah siiyo dowladda Jubbaland iyadana oo na soo dhaweysay oo beesha walaalahaani iyo tolkayna soo dhaweysay ayagana mahad baan u jeedanay ilaahay iyadana mahad allah siiyo marka sidaas aan ku soo baxnay insha allah haddana ilaahay waxaan ka doonaa abaarahan socdaan ilaahay ina naga qaado inta waxaa isku nimaday inaan beriga reer Biimaal Afaaf ay ku tashadaan wixii xun ay iska reebaan wixii fiicana inay wataan saasay intuu yimideen waxaa kaleetoona soo booqday dadkii oo daraati oo mayraadaan baak iyo natoogulkuul iyo natoogulguud iyo mayraadaan qaamqaam oo aan soo booqanayo aan soo arkeen oo haddana macnaha oo soo sheegnay hadda reer qaamqaam aanu yimideen walaalahayna reer qaamqaam marku war soo dhawaay walaalihiina Kismaayo joogaan baakwa waxay kalaateed magaalada ku jiraan waa idin salaamayan dhammaantood waa idin salaamayan salaam kadib wixii beriga abaamiir ahna waa la sheegayaa dowladda federaalka Jubbaland ayadana macnaha aad iyo aad ayay kan macnaha ay loo daryeeshay alxamdulillah rabbil caalamiin warkaan ma qaba jirin mana heli jirin mana yeeli jirin laakiin ilaahay amarkiis waxaan ku helnay Jubbaland ahaan meel jira hadda Jubbaland ka horow ma qabo maxaa alxamdulillah banaanka soo baxnay gacantaayna koraa u taagnay inaan dad aan laha dadka aan tusnay Jubbaland na tustay anagana waa ogaanina Jubbaland oo bari waxay tustay إن شاء الله تعالى بيمال قعنت مبقيت إنا سوسكو خبتو وإسقايه سوطشتو كلهم كاين إساسا سوبينيا لأيه إنتي حون على نقا حجاو مركا إن شاء الله كلهم كاين أبشر الله كبيرو إن شاء الله تعالى مركا بيمالو وحال الربا فوق جيقنان إسكو حرنان مدنمو tafaruq inay iska ilaalano oo isku xirnaado oo kamid ah sanaano ee isla socoshada laga midow
intii godon oo tolmiimaal ba sheegato oo naga maqan amba gaduud ku maqan garha ku maqnaado gardara ku maqnaado inay insa aruursano walaalkayna oo naga maqan inay anaga oo sameyn hataa aan ku soo xirno sidii asmacnaha biimaal asku midoobo walii dirkeeda asku noqdo oo horkac loo gaari darteed haddii aad maxadeed baad ka soo guun aad tagteen intan cabdilbarool aad tagteen meel walba aad booqteen waa mahadsantiin tolow adankan waxaan ii sheegaa dadka ama beelaha soomaaliyeed sida ay yeelan yeela odayaalka sida ay yeelan yeela waxa lagu daydaad samayseen marka insha allahu tacaala adis ilaah yeelaaho ana cid walba xidheen ninkaasi suldaankiina mee mise nabadoonkiina mee waxa lagu faana way miraayaddu waa ka soo baxnay saasaa loo baahan yahay sadaqada ha la dhiibo qur-aanka ha la akhriyo rabutuuga ha la badiyo booyadaha biyo ood dirteen oo amba aad soo shubteen haddana alkurdiyo maanta waxaad na soo booqdeen walaalaha anya oo bishii naga horeysa anaga juhdiga ku soo bixinay oo inta had aniga soo tiriy degan baarsanguuni wirkooy ilaa iyo deegaanka qaamaqaama buulogaduud sadaan anaga u booqanay oon juhdiga anaga ugu bixinay ayagana sidii camal ay noo soo booqdeen had maanta ayagana la joogaan waxaan leeyahay saanta ay soo qaadeen saan kheyr qabta ilahay allah ugu dhigo ilaahay waxaan ka tugeynaa ajri xasanaad saanta ay soo qaadeen ayagana allah ka wada siiyo waxay muujiyeen midnimidiin anaga oon isgaranay awaawulka isku xirka anaga maamul goboleedka jubla ama magaal madaxda kismaayo anaga ka sameynay midnimidii aan anagana qaadnay ayagan la tagn waa u geynay maasha allah maanta way ku sharfan yihiin ayagana midnimidii way soo qaateen soo qaadashadaas darteeda ayagana raadkayn bay raadso korosaareen maanta waxay nala joogaa magaala madaxda kismaayo waxaan leeyahay ilaahay ayagana ajirkood allah wada siiyo waxaan rabnaa midnimidaas inaan saas u muujino isku xirkaas inaan saas u muujino dhow iyo niig iyo dheb inaan mid ka ahaano aan isku xirnaano anaga dulmo ma wadano mana geliina dadna ma dulmeyno inala dulmin raalka mana qalin hadduu ilaahay idmo inta noolna nafta inoogu jirto marka insha allahu tacaala biimaal jariiro wax dulmin weligiisba lama arkan laakiin hadna waxaan diyaar u nahay inaan wax dulmin annagana ciddiina dulmi laheedna inaan iska celinno waxaa kalaad ogaanaysiin midnimidaan sharaftaan oo annaga u fadhinno wanaaggaan mahadiis all subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh wixii alla ka dambeeyana fursadaan oo annaga iskugu aruursano inaan mid naqano jaaniska anaga hadda maanta ilaahay xaggiisaan ka helnay waxaan kali ma haddaas iska leh maamulkan anaga joogno aan ku dhaqanno oo la yidhaahdo maamul goboleedka jublan waxa dayacan in la aruuriya la rabaa kan toosmaba toosan yahayba kan jikada u shidantay waa u shidan tahayba kan ilmihiisa iskuul ay u dhidanaya waa u dhidanayaba mataqaana waa la toosan yahayba kii beertiis makiine iyaanba u haystay awuur haysto waa toosan tahayba ilaa kas waxaa wax qabad u baahan kan awuurka aan haysanin kan aruurtiis waxbarasho aysan haysanin kan ilmihiisa caseeyaha ay ku jiraan kan ilmihiisa mataqaana nolol maalmoodka cariirigu yahay in la garab qabto oo mataqaana wax la taro wax loo sheego ilmaha mataqaana iskuul la geeyo iskuul barirta anaga aan leenahay maamulayna la soo geyo bulsho markay wax ay qabsato ama ay isku tashato ay meel sare gaartaa qofka hadda idin la hadlayo haddiis ilaahay yidhaahdo waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee beesha biyomaal maanta waxaana aad iyo aada ugu faraxsanahay kulanka weyn oo ballaaran ee lagu qabanayo guriga suldaanka ee magaalada kismaayo kulanka iyo reerreenka maanta meesha ka jirtana waxaa waaye odayaal oo hadduu ilaahay yidhaahdo naga soo booqdeen magaalada ama tuulada qaamqaam iyo wirkooy iyo daafaheeda wixii ku noolba booqashada hadda ayna soo booqanayaanna ma aha mid hadda ayaga ay soo bilaabayaan laakiin waxaa weeye juhdi iyo dadaal dheeraad ah ay sameeyeen ururka dhallinyarada oo ay gacanka geysanayaan odayaalka biyomaal nabadoonka suldaanka cuqaasha ee ay gacanka geysanayaan dadaal hore ayaga ay u sameeyeen oo hareeraha kismaayo
tuulooyinka ku yaalo biimaalka ku nool in ay ogaadaan ay soo booqdaan xaaladooda dhaqaale wax walbo amnigooda jabigooda sida ay ku nool yihiin in ay ogaadaan ayaga ay sameeyeen ay meelaha ku booqdeen darteeda ayaa dadkan maanta rogaal celin ay aniga sidaa noogu imaadeen aad iyo aad ayay booqashada labaad ay soo sameeyeen ugu mahadsan yihiin بسم الله الرحمن الرحيم مانتا كلون كاين خير الله في ديو مانتا ماشي وحال اسكو ايمان بيش بيمال تمام وحال اسكو ايمان وحال لغا ايمان ان سبول قدود قام قام بريكوي باركا لغا ايمان هوري انا غان سميني هورو سعادة سميني دبكي او مانتا هوري او تقني مانتا انا غان نو ايمان نبوشي وفجرا إلهي أسمى هذا لك مانتا كلون كاين خير إلهي الله كديو maanta waxa way maalin weyn jubbaland ayidana maanta waxa aad calaynaynaa amnigaan ilaahi laga helay ka dambana ayuu laga helay dhammaan dowladda jubbaland meel ay joogaan waxaan leeyahay waxa idin salaamay xuseen oo sheekh farxaan suldaan ka beeshe bi malaay salaamay suldaan yariisu maanta kulankan waxa isku kamid yahay kulan quraan akhris ah oo isku imaada isbarasho bulsho ayaa maanta meesha isku imaada kulankan reer biimaal maanta meesha waxaa isku imaadeen inay isbartaan maalin hore la booqday maanta iyaga imaadeen waxaa la iskugu imaaday in la isbooqdo la isbarto isdhexgal bulsho ayaa maanta meesha ka dhacay maalin hore hadii la booqday maanta iyagana waa imaadeen marka hor socod yaa idinku anna waxaa idinku ballan qaadaa bi ilaahi yaraad inaan hore biisha u wado in oo beeshaana u shaqeeyo si kaleer ilaahreyna u taagnaado maasha allah idinkan odayaasha dhaqanka dhalinyarada ulka haweenka ciidanu qalabkiisada dhammaan idinkiina waxaa la rabaa in la shaqeeyo deesha loo shaqeeyo hore loo socdo dowladdana loo shaqeeyo la garab istaago hore loo socdo amnigan laga shaqeeyo wax walba waxaa ku helnay fadhigan iyo quruxdan waxaa ku helnay amnigan ku helnay wa markii inku horeeyey tii oo gudaha magaalada Kismaayo dad kashal dareeran tuulooyinka baarka wurkuy buulguduud iyo qaamqaam oo Sultan Hussein Abdi Farhan hore u soo unka baaqi ina iyo midnimada beesha Biimaal oo Kismaayo la kahay iyo qaadan oo iyo magaalada Kismaayo sidiran kulanka la qaadan dhaqanka magaalada Kismaayo beesha Biimaal afaf ruugan wariye Yusuf Dabiyambe telefishinka caalamiga Native Somali TV magaalada Kismaayo